golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka xeerkaasi oo dood dheer ay ka yeesheen golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen sida loo ansixiyay xeerkan iyaga oo aragtiyo kala duwan oo iskhilaafsan ka bixinaya ansixinta xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinkana waxa hadalladoodi ka mid ahaa waxa weeyaan xeerka ugu muhiimsan xeerka wadanka iska soo baxay waa ismaamulku waa maamulkii wadanka oo dhan arrintaas markii xeerkaas uu yimid dood ballaaran baa gobolka yeeshay dooddu ballaaran baa laga yeeshay oo ka turjumaysan nuxurka xeerka iyo sida loogu salaynayo gobollada iyo degmooyinka dalka waxaana weeye xeerkaasi wuxuu kala reebayaa ama wada dhaqayaa gobollada iyo degmooyinka dalka anigu waxaan shaksiyan ka arkay inaanu xeerka markii dambe sida laysugu soo koray iyo sida shugudoonku u maamulay inaanu ahayn mid dhaqaya wada ama ka turjumaya doodii iyo nuxurkii golaha yimid xeerka dhimka maanta loo codeynayay ayaa la keenay oo kii anagu soo sameeyay gudahaan soo sameynay aan ahayn marka waxaan leenahay xeerkan isaga waxaa la yidhi hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho ma maqashin maamaada hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho waxa weeyaan maamul qalada ayaa la sameeyey marka codayntaasu de in kastoona aqbali inoo weli codeeyey haddana waxa weeyaan maamul qalada ayuu ahaa baan leenahay waxyaabihii ka soo baxay iyay soo bandhigayaan marka golihii markay usoo gudbiyaan goluhu wuxuu u gudbinayaa markay soo bandhigaan wuxuu u gudbinayaa guddiga qaabilsan line ministerkaas kii qaabilsanaa wasaaraddaas oo ah guddiga arrimaha gudaha guddigaasi markaa waxa weeye waa isaguna soo jeedin buu soo jeedinaya soo jeedintaysaas golaha golaweynaha waa marka dambena la keenaya golaweynuhu markaa waxa weye soo jeedintii iyo wuxuu isla akhriyaya wax ka bedelka waxna waa ku dari karaa waxna waa ka bedeli karaa laakiin waxa muhiima in wuxuu ka bedelayo ay ku salaysan tahay mar walba dastuurka markaad adigu odhanaysid waxa weeye xeerkaas baan doonayaa inaan wax ku daro waxaad ku dartaa maaha shardi in la qaato secondid matalan wuu heli karaa taageero waxaan doonaya sharciga in la hagaajiyo meelaha saluugu ka jira waxaa ka mid ah gobollada caasimadaha gobollada qaar bii weeye qaar sii baa laga dhigay degmooyinkii dhiid ahaa qaar waa la soo qaatay qaarna meesha waa laga saaray wax allaale wax lagu sababeeyey ma jirto waxay degmooyinka dhiid ah inta la kala xadeynayo iyo qiimeyn lagu sameynayo ama in meesha laga wada saaro ama waxay ahayd dee inay soo wada galaan oo maxaan ku dhahday aan la kala saarin bay ahayd xuseen jaaciye faxan xaashi telefishinka istaar xarunta golaha wakiilada Soomaaliland.